imika sanaaganiga ade ee 900 sano laga sheekeynayo ma hashalay iyo SSC khatuma hashalay iyo hadda la socdo dambirana way ku aasan tahay waruurta dhageysadeer taarood laan ee dadka deegaanka taarood kanada sheegaysa ad ka hadlaysan kaaga sheekeynay rubaantaan iyo hartigan la qarayso baan maqashawiga hartay tuulo qabsaday dhul Soomaaliyeed ku taala taariikhda kuma jirto gabayada hore raa suugaanti raa tuulo cid leedahay waligood may qabsan intay jireen xaggan ay la marayaan waa raggii gabayada uu ali dhuux ka tirinayo isagoo waliba daarood laakiin asalku su'aal guudiyo oo maxsan waa la wada degan yahay waa la kala leeyahay meesha awowgay baa laha yes anaa leh awowgay baa ku dhintay ducana ugu mu dhiman ada xabad buu ugu dhintay inuu meesha xoreysto maxaad ku daraysaa ayo adu maxaad ku daraysaa kolba mid abo ku tiraada yara ma hargeysana waynu wada leenahay berberana waynu wada leenahay waxa adiga ka sheegay danu kama sheekano haddaan wada leenahay misiyad baran kula dagaalamay baanu isaga deyno oo nolol meeshu degan yahay maxaan u niri siyaad baran maxaan ula dagaalano waay maanu nolol meeshu degan yahay uu nololeeyay maxaan u odhan weyn wanaagsan oo salaamaya awoogay baa ku asraad baa salaamay uu maadsay maad faa'am u dhigay awoogay baa ku asraad yeyay inuu ku asraad habraysi uu ku asantay dadkii dhintay uu ka sheekeyay ayaa uu naxariis ka dhintay ayeyay ma isba isu furteena waan salaamaya ayeyinka u yeeray mid ayo thank you so much ayeyay inuu dhaso kaxe waa soo raax adoo salaamay wariyo aan adoo dhisa oo maasan tahay magdhama dhamaysi mis waxa ku dhiban may anigu waan dhameeyaan u qaadar meeshan rag baa leh rag waa imuu ka dhameeyay adoo maasan waa si fiican adba ku sameey warriyo ku fiicaynkaasi hada ku soo dhigtay doodii soo dhigtay aan ogsiray sugraad aad maasi bbb mention wariyo aan anigu garan maayo dad waxa ka hadlayaan dadkii way kululaadeen caadi maaha anigu waxaan u doodaa Soomaaliland Soomaaliland dad baa iskale ash xisaaq kharti gabooye eese akishe madiga dadkaas iskale ayeyde babarta qori ma tahay habreerta waadi ma tahay ayay wadaan murtan wuxuugu wax weeyaan horta way daalaa wax weeyaan way gowracay dhibaato badanna way haysataa Soomaaliland abdii ay habkaraysato waxba kuwan dhibtana inuu arkana awlkii hore bade mu waaye wax weeyaan waa inaga gudaheenu isku waa Soomaaliland kan kale waxa weeyaan Soomaaliland xuduud qeexan bay leedahay oo waxa weeyaan waa xuduudda waxdu 16 kolka wax qalinka diblomaasiyadda aqoonsi iyo in laga dagaalamo laaqiye waxaan la dalku aqoonsada ifin waxa weey problem dadku waa dad oo waxaan dhibaatada weeyaan dawa claim kan la sheeganayo iyo kuwan Soomaaliya oo janiskaasi ka faa'iiday Jambiro inagu soo abeesadan 2012-2019 kii iskuma inaan korinayna cunto maanta inayna soo abeesadan inagu iskuma inaan korinay ha waxa mare qalad kugu dhacaa ciinkaadii horta ka dhexgalay horta ciinkaadii ka dhexgalay abeesada waxa kuriyay in France la world dadkeenu aaminay baa kuriyay inaga maaha oo dadkeenu aaminay oo inaga u diibnay gacanteena laakiinse inaga oo ogolaanay inay saa nagu sameeyaan soo uje waxween risaal kula waxween maxaanu ka qabanna aba indhaha iska tirin adiga maxaa kaaga qorsheeyaal maxaa ku arriyaal ha ku mareysa wax kale focus ka saar iyaga dabeedna labadiina mid unba markaa guuleysan doona weligeed baa la istiri jiray weligeed baa la islayn jiray weligeed baa la istamaaci jiray inuu la is afjaro weligeed baa xaasidnimo dhici jiray in xaasidnimo lagu qaado oo Soomaaliland taadii waddankaaga la burburiyo weligeed baa dhici jiray la isku dayo laakiin adiga qaladaadkii horeed gashay oo iska sax oo iska ilow hala wixii hore dhacay laakiin maanta maxaa ku qorshaa uma muhiima focus kaaga saar dabeedna ka fikir kolba meel kale ha isku qaadqaadin oo fikirka meel kale ha isku qaadin dagaalo badan baa jira oo Soomaaliland ku socdo wajiyo fara badan leh dhowr inan oo inankii halqaaymka ka hadlay waa la qabsaday waayo qof markuu banaanka ka joogo firiyahaasi imika xasan sheekh wax kale kuma oran maxuu soo qabtaa bukuri muusabe qofkiina run buu moodaya qofkii run buu moodaya wixii yaraa ko jacadda ka dhaaxo baa la isku geegeysanayaa
dabeedna marka qofkii uu kugu soo dhaqaajinaya sidii baa ogtahay marka adiga qorshayaashaada maxaa ku yaal waa walaalada waa maxaygi waa udaqol bahaayo kala midi xaqan kala ha een kala hadlo dabeedda een haw ka wada hadlaan qaarna xaqana ka hadlaan oo boqol waji adiga ku socda dabeedna sida ku soco mise waxba ka cilisa horta way arag weeye een kulay arintaas la way blaamatisan anigu arkayo ergaaba anigu isma lahayn imka maanta dhici laakiin afar bilood ka hor aan waxaan aaminsanaa inay ergaabo ay dagaal ku dhacayo laakiin sababahay u dib ugu dhacdayna waan garanayaa waxa weeye waa doorashadu ha dhacdaba is yidhaahdeen waxnu caas isku sheekeeyeen dabeedna markay dhacdeen dhinac ka qabanna inta doorashadii kolka ay sidaa u dhex joogeen oo ay qalaalaaso gudaha kolka ee waaba dambe kolka madaxweynaha maxay in uu sameeyay waayeen ee kolkan oo wafdi iyo dhan si nabada madaxweynuhu kaga soo wada baxay ay waxaan ugu dhacaya waxa weeye kolka bal run ahaantii maryan way fiican tahay waa run dhagarta diiga muslimiintu aanu xalaal ahay laakiin meesha waxaa jira an waxa la yaabo political warba waxaana la ysku hayaa waa qadiyado golo way caddayeen golada halka sida aad sheegteen waa kolka xagga dambe soomaaliya wada ajendaheed waana tumaysaan ka sheekeynaysa kolka to dismantle somaliland it was looming beforemaloodhankaraa jambiirow laba su-aaleed baan ku weydiinayaa ma la odhan karaa horta su-aashu wax weyn ma la odhan karaa mashruucii ay rabeen dhaqaalaha inay kula dagaalamaan dabcan wuxuu ahaa de waa laysku ogeyn failaleedahay failyar buu noqday marka waxay arrintan u sameeyeen inay maxaytoy ay dee iyagu waxay doonayaan un ma ogtahay inay daaiman shiftiga maad aragtay narratifka ay bedelaan lasasiin maayo haddii magaaladu dagaal ka dhaco oo tolkiin duulaan soo qaado de magaaladu waxa weye boqolkiiba sagaashan umadda degani way difaacanaysaa aakhirka ugu dambaysana iyadaa looga haray marka taariikhda dambe dhitada dambe dhici doonta waxa weeyaan idada magaalada dib ugu soo noqon oo guryahana aaweydaan hantida magaalada idinka taalla aaweydaan iyagu markaa dadaalkaasay wadaan laakiin nimankii waa lagu simi waayey maanta dhacdada oo dhacday ayaa goof oo 70 kilomitr ceelgaabe u jira oo fuqi filiyo halka laga soo abaabulayay imikaa maleeshiyadan ku qudsan tahay 20 kilomitr jirtaa niman reedmi reedmiyi oo oday in ciga la yidhahdo reedmiyo geelisha iska daajisanaya oo nimankaa waxbadi iska mid a muse ismaaciila lagu soo weeraray waxna wuu dilay isagina aktiwaal mushkiladu waxa weyaan lamaba yaabo rag waaba islaahay geeli baa la dhacay marka waxaan garan wayn wadnimankani dambe waxla ahaanbaha yani shuftada noocan u dhaqmaysa 1900 baa nugu dambeysa geel la dhaco waqtiyada geela dila kala dhac nimankunba geel ma waqtigiibaa geel ka maqnaayo dee arrinkii horey soo celinayaan maxiis ay u qabaan raggu waa istilaa siyaasad hadday ilaas ceergaabo qabsanayaan de waa wax la yaqaano laakiin geeli baa la dhacaya arigii baa la dhacaya dhaqan noocana horta meeshan ka socda laakiin mid baan idiishay midkaan anigu ogay waxa weyaan gobolkaa nabad baa in badan laga duwan waana 10 jeerna waa loo sheegay oo gobolkaa nabad baa nabad bay nagu deeqaa ee nabadda ay nagu deeqa ku ilaaliya muddana waa laga shaqeynaya dabcan suldaankooda suldaanka wilsangeli adinka aad buu gasha nimankii hadda waxaad moodaa in sheekadii ay dee alamtalo soo dhaaftay laakiin mid baan idiin sheegayaa horta ceergaabo laba midun bay noqonaysaa haddii ceergaabo soo galaan oo gudaheeda ay ku dagaalamaan furayaashin ku wada jinana wansin naxle magaalada ceergaabo qaata laakiin ceergaabo intaanay xabadaasi ka dhicin nimankaas julada rufufili bay joogaan ciidanka deegaanka iyo ciidanka qaranka caawa goof bay joogaan balantu waxa bedelaya morgan la keenay beriyii hore bu morgan nin iska dhaf wuxuu ahaa iska dalinyaraha iska bashaaro iska marka waxay u bixiyeen baa la yidhi moodi axmedoo iga raalli ahow oo ixtiraamaya boqolkii qol malolo iga raalli ahow laba daqiiqo ogolo ku soco way anigu waxaan ogahay discussionka aniga iyo axmed iyo halka isla taagan anigu caawa forumka war qofkii sanaag difaaceeda diyaar uwe caawa kuma jira ka bax mid kale inuu baahla inu soo galo waad maadsantahay aniguna imika ka baxay balada slm marka mucaaradka dagaalamaysay waxay aad bay uga caroodeen oo waxay idhaahdeen marka madaniyaniyagaoodigani wuuna kulleeyeyna dadkii buulaa marka morgan wuxuu isku dayay maalmihii hore inuu reform sameeyo dadka sii dayaa iyana mayna rabin arrintaasoo dadka in la xilxido oo la laayo oo la kidi marka nin adiga qolyaha dhibka nagu haya subversionka nagu hayaa tahay annagu waxaanu rabnaa muuse biixi iyo ninkaa guutaale iyo guutaale wuxuu ku yidhi
هذا يبرتو متجوا ماشي هو باي واعش ما هو كان وا قصر يمكن كان يمكن رشيدي رجع سان ربنا عليه تامبيري ورجع نبقى وبدا نو هيا كميتين انت سوى كابتن ياو مركز دقائق كل ساعات كسعودي والله اذا هو والله ما هو حنكون ما انت وي يعني يا عبد الله هذا انت ما استري هذا ريري نكوس دي هوس كو هو ما يدك دار وحي نك دار وحي كلام سبحان الله اي وحنا انا بين تايم حاسه من عاقه لين عايقنك سلمان آدم عبد المدوي بلدح لين اليار في أرقواءها مهرضو يولي باله لينك سوحويان لودي يبارك من ما قريقس مقرد أريد كيلب الدوبي يتسو إتابسي ويا عذابه الكريحة مين كيلب كاسور ديقس هدو وحكو أريد تلقافو كيلب كاسي وحسوعوني هال دقيقو يكوب يصدن سكين اللي يحنمان كلادا أح يحرتيق أح المجالج يردوني يني لقل موسي حصرفين الددكي نديكي بيان بأسو شيك موسو تشودان إذا سو مركني يهو حصواتها مركان إذا الشادين تشاكلين حي دفرن نور حي ما حكو ترى بهذا معيد بمعك ما يبي كل ما دو بكل واحد ترى ما سامع وا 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 دو ها أوكي نيو مركان نكر الله مرة لكن واحد كده أوكي مركان بوف معك العي بوف معك لبق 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 قدو بكتر هني كان جوري سو لبوق هراري لبوق ديري كدي من مركي دختر روق عادي ويلش ودنا الحري السجن اللي يرديك بحاولين يا وحيين يا وحيين إذا ككوير أسبتاح كقولت بود بود بارك هذانا ديو كلي بسوني تحسن لكن هو كم واحد بعدين دعوي أسبتاح مو جارين كار مو جيريود نو أسبتاح كوب جي لما دوين كري لما كي لا ولا بود لا أسبتاح هذانا دوين بحلوجي ودي لما دوين كري أمر واحد بقى مدة ما بيش شخصيا ودي أسبتاح سوالف بجيني لما كي ودي مركي أسبتاح كي جي هذا أسبتاح جيم حال أسبتاح دان كل أسبتاح ودي وين محل غلط ونقع أسبتاح أسبتاح كين لو دوين وريا وليا رنت بدوريس واحد شرين وحياه الريالتي يلا ريالتي او حكمينا انا صحات او مخلها ما انت البنت وحو هيستا اني كحوق بتين او اي كبيين او اي كحوق بتين سومالان وحيو هيستان اني كحوق بتين او اي كبيين اساق سدا اينو نغو او هيسنا ايمو او ما هيستان ايغو وحيو هيستان اني كحوق بديين او كجبيين وسببت ما انت كنتي انو البنت كفكرو intu soo urursado in sanaag weeraro waxan meesha ka dhacayna tii hore iyo tii dambe isku soo daro waxa weeye dadku markay qaran wada yihiin ama waa la isu turaya ama turaaluhu meeshu anigu ilaahay wax ka baryay caawo markaa hadii ay run tahay oo waxana ciidanaho harti iyo daarood ay burito ergaabta oo dadka la leeynayaana ay noqdaan dad isaaq anigu wan ogahay jawaabta halkaan ka soo baxaysa waxaanu laakiin rashidow intaanay u tagay daarooday saad Soomaaliland xukuumad bay leedahay dadka shacabka xukuumada ka mas'uula ku rubaantaa kuwa aan meesha jooga ama habari weysan waxa jecla ama isaga kala ee dawladda ka mas'uula marka maanta dhubaantay iyo daaroodii iyo saaqi waxa aan maare khaldahay ba dawladdu maaday dawladdu wadanka Soomaaliland ma fahmin mas'uulka wariye malol ha tan wax moodi in intaa ka maskax badan anu jiin waanu dagaalamay laakiin muqdisho dahab ka yaala ii sheega bal caawanu taasan raba min jid waxaan raba dadkan midnimada u waashay ee dhiiga u shubaya ee maanta maxay toy een draka badan soo doonin ay dinteen boqolaal dinteen 2023 aan wali alaanka la garanayn ina ma yareer xabaal galeysan iyo 10 jir 16 jir xabaal galeen qaar kale ku dhaawacmeen maalin ceel biya la isugu yimaado ayaa maxay tahay maya geeneya kaasoo horey ka class kaasoo horey ba 7 iyo 15 la isugu dilaya haddana wax oranayaan muslim baan oo la ilaaha maxamed rasuulullah war diinta ilaahay dhiga marka gaalobade laannu min jid shaqadan socota I'm sorry aa wallahi dhigay u karsan waxan socdaa heede waxa weeyaan waa awaanimo awaanimaduna diinta islaamka meel kama soo gasho awan baatihin soomaaliyana caweydishii awan baati qabiil xabar baad galeysaa waxa laga yaba imminka aniga idin la hadlayna naftiga baxdo ilaahay baa og saacadda iga baxso ilaahay baa og laakiin aniga oo dabshiday oo laba isku diraya ilaahay maxaad la horimanaysaa halkan waa laga tagayaa boqorsan haddii noolaatid waa laga tagayaa si abadiga ahayd baa soo socota waxaan ku sheekaysanaa maxay barqarsid wani soo celiya aan jaddiga ay u karsan Abdulqani waa ku diibay laakiin aan jeed Soomaaliyeey haddii laba mid kala yorta ya bini aadamnimo noqdo kasoo baxay caawanimada ku jirtaan ee ku nooshin sidii xoolahi jungle ku noolay xayawaanadkiisu xunayay ama taa qaato oo diinta islaamka u dhiga dadka muslimka ah ama muslim noqdo oo bini aadamnimo ku dhaqma intaas un baan anigu oranaya at least inta meeshii joogta
اللهم بلغت اللهم فشعت وانكسوا علي عبد الغني. السلام عليكم أرتا أدبا كو السلام يا مريم وحوي شيخ لكن ماشي الأجندة كوين أي قص أي قدم بها أجندة كوين وأنت سفير الصومالية iyo mataqa la iyo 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 arintii la qabilay marka dagaal la dagaalamay Soomaaliland harti daaro dal kula dagaalamaya laakiin maxaa la doonayaa hadhow in la jado la salax weeye in aan jada dawladda Soomaaliland hadduu jeedinaysaa dawladda Soomaaliland maxaa leedahay walaalada duuga hafto we meet degdegna qabsana weeye chamber baa weeye maalin kale oo ka baxaya ku xushmeeyay laakiin weena meet degdeg la qabto weena arintan dawladdu ma qofkeeda cadeysa weeye إتاد أما أنك وين دفاعنا إذا ماذا وحنا هنا وان كلنا موبيلايزيشن سميسو تذكر حتى هذا قرر نستا دور شغل الله كسر قرايو أنا هتحبي ما نكون دور شغل as long as ودك للدفاعيو دو دو لد موقف كده عادي هاي أنت إذا ماذا قوتك حتىينا إيش جينيسو ما فهمتي ده قال نو تذكر لود ديارنيو كفر من يجون فيكم استحقاته ما إيش أنا حويه على صاف شر أنا هاي دو ده تاد أنك وين سيبنا سياسة أهل يا مترام حويه أود ما هنا تبست tashad ayina ka tashad iyadoo hays casisho dadkayga ayada ka tashanay markaas ama dawladdu cusub sameysanaya ama ma taqaana inta dawladdu cusub sameysanayay qabiladu iyo iyo ma taqaana wakiil walba SSP la sameeyay ima kala dhaxa weeye haday ka fursan weeydo reer walba uu sameysanaya qabil jabhadiisu sameysanaya sidoolkiisii dadka yaruulkiisii dawladdu halka cadaysaa dawladdu halka cadaysaa ama dadka ama dadka tiraado oo waxa ka meelaysaa idinka ay qaanay adoo ma shaqo ma qaban karo wataa walaal wataa marka chamber baan uga baxay ku salaam laakiin degaysta uu haa dad iska daayay bla maalaha iyo madax salaaxada war way dhamaatay waxaan de kullay soo galay uu tani oo arimihii oo ku halkaa ka bilaabmay waa tii dawladda isku dayday ciidamada booliska amniga oo ku isku dayay contain garayaan hawlo badan sameeyeen hadda waa kii uu sheef fraay ka baxay markii dambana waa tii aan loo yeelay inay ka odayaan waa kii graad guud hadlay graad gobolka waa kii hadlay graad isma graad jaam graad Ismaaciil Ducaale er waa kii uu yeelay odayaasha graadada oo kii graadadu aan oo la graad jaam graad caaligaan saaxadeeri milaas uu joogo ka yara aan diiday oo wuxuu dhinay aanu iiban waayo inta ciidamada Soomaaliya meesha kaga dhawiyeen aduu ala kulli xaal ninka lagu qirciin imaado garaadada kale way imaadeen aan 320 ku socdeen shir magaalada aan wufti ka socda Soomaaliland oo mala aan gudoominayay aan gudoomiyihii golaha wakiilada bariga ee wasiirka arrimaha gudaha ku jiro laba magaalada way joogeen hawshii halkii ku dambeysay way la socdeen bishii maalin sniina oo bishii February tahay gudrin ku jiray maantaas aan ay tahay lix oo dagaalku bartaa ka bilaabmay dagaalkii waa kii bishii August aan sii la tankeedii aan ciidamada Soomaaliland halkaa ay dhibaato ka dhacday aan marka intaaba wax loo joogin deeday xal loo meherin arintii gobolkaas xal muu jirin ama karto la doonayo oo aan deen nabadna lama keenin dagaalna lama keenin laakiin in halkaasii markasta uu fox ku taagnaa in hawshaasi ay wax soo wax u dhici karaan aan inta ognahay xisbiga mucaaradka wadani ayaa inta badan nabada ku baaqa nabada markaa weydiisay taraysaad nabada loo helayaan waxa ku leeyahay aan adey kolayaan adigu farsamaan ku gelinaa laakiin ma hayno hadda laga barkaan u dhimaadno bulshada ku geeyayna waxaanu sameyn doonaa marka nabad bay ku dhawaaqay inta badan xisbiga mucaaradka wadani oo aan laga yaabana deen doorashada helaan say wararku ay sheegayaan laakiin iyo meeshaas dagaal uu ku soo socday ee dowlad iska garinayay markii dambana aan imaanka soo qiiday xagga iyo fuqo fuliyay iyo magaalada laasacay ceer gaabo inta badan xirin jireen ceer gaabo aanu kala qaybsano oo aynu halka ku dhufano geedka maraaga dhinaca xigxiga reer maxaa xabeel buu kulay waan lahay ora dhegayso dadku meel bay degaan halka ay degay bay residence u leeyihiin dadkuna Soomaaliland meel stay leeyihiin reer Soomaaliland walaa harti walaa isaaq walaa gabooye walaa ciise waa dad sharaf iyo karaamo leh meel stay Soomaaliland way degi karaan baadaaja awoogey baa lanu weyn waxa ku hadlay awoogey baa awoogaad waxa ku jooga galbeedka arkii soo jooga halka ka doono oo salaamaya gar magood tala mad xoogi bars ku socow way warmay waan ka horeeyay buug cadii tagay bay ama ku arkaa inaad arasho qodob ka saarkay oo buug cad soo dhawaada
لكن أرتكل هذا كانت واحدة قوة قبل سلامة شفت هذه نتيجة كهذا سيئة سؤال لا نرى سؤال لا رأتها حقنا وأول ضيرة كهذا شو قد تكون حكاير حناقة نبى فري مرة هذا مركي جدا بيسيح اللي هراء لا سعر ذا ركيد مرك أي مرة هذا ما شكاير أركي نوي واحد هذينون لكن واحد الله إنه قبله إنه بي والله إن حق وسكة سوق عيوق إنه مقرس أو شو هذا ده عبد مرك قبله أو شو هذا ده برم بالله مرة سوى ده خلنا وما حي هذا بجسد كاهو أو كوزوريج هذا ما صدق ما هو سؤال مهيبة يو مهيبة كتول عليها aan kulli Soomaali la aan beela dadku wadaa dugribi dagaal qaado waxa ay misri podcast hata ay dagaal ku wada midaysan oo dagaal dooriya laakiin de kulli aan mushkilada jira afariga oo waa til uga oo la saaro arba ka blaame arimihi baa socda marka xal loo dooriyaan ama xal dagaal fanno ama gabad fanno laakiin xal baa loo baahan yahay alkuna maaha in ayay yaada jaamac saaxiib ah ay maaso as xal ma alk waxa weeyaan aan su'aal waxa leedahay damaan leedahay waxa leedahay saaxiibada isbiisana oo qorsoorana qoto bonus aan qoto dambiyada tiraan qoto dad baan la fasaaran dadkii baa tooga ee difaacaya halka ay ku qoran qoto aan ugu qoray waa in su'aal ka taalo dadkeena sarfki kana ma lahayn aan muga intee shuruucda qoto ku yaan ayaan ugu dhaqay soo wararan aan dambi hilo qorti war wax aad ku hadlaysaa waa useless بريته دد با ديمانيا تدد سسو دد ميل الدفاع رشيد ديمانيا رشيد ان استمال لامبا بليان ياد بس تاغيريسا دغدا الناس تنشرف والله سو ان عيال باته هو معودك وخلص رشيد اسفاني نعم رشيد هو الواحد يدوس انا قرادو ان راجع ساوا دفاع يا ميا تداوري شلون تسي تكسرار انو وارد تقارن في رشيد انا ما بسخر لك قد قرر الصباح رشيد وخلد كذا سوا باتاجا waxaad ka hadlaysaa wax nuweyn ku hadlama adiga iyo xasan iyo waxaad ka hadlaysaa reer jeesnaaga qabiil zidan harti daarood baad ajaru hama amisilaan dagaysoo anuu qabiilka walaal I'm proud in qabiilka ay laakiin anigu institution qaranka difaaca looga gobolka taabo laakiin taaydin laba qof baan leeyahay mar ku dishin gaarigoodi ba qaadad mid ba boorle ku dishin gaarigis mid kala booda ku dishin mid ba ergaba horugu kana erg waa kiito inta hadda taa uga markaa halka waxaan ka maqaa meesha ay ku waxa ka dhigayna dadkan garta hadalay kulmaad waa mid baarka ka hadlayay jay kala dhayn laga galmiyo ee mood gal amsaare gelo kala galnay ani markaa arti maro de garta maxaa ay ka jira wararkii soo gaaraya ee aad soo gaaray waxa weeyaan ninkaasi uu magaalada video duubay markaa uu madaxweynaha Soomaaliland iyo waxa uu yiri inuu de aan ma ka dhawaan maxaa war mood gal garta internet is not good see the problem is the infrastructure of the US used to be good not anymore like we saw how the marka arinta la saacanoodii ay baaris waxa raadinayaan marna waxa la leeyahay wuxuu duubay clip uu duubay oo leeyahay madaxweynaha Soomaaliland uu uga digayo marka booliski iyo isku soo baxay isaga ee suuqa hoose marka way isna rasaas buu furay meeshii waa la isdhaay ciidan kale rasaas buu furay ee laba boolisku dhaawacay isaga xabadiba ku dhacday sidii buu dhaawacii ku geeriyooday ma hubin la gaarsiiyay isbitaalka guud laakiin uu dhintaas u dhintay intaas ma jirtaa mise waa khald ما jirtaa waxaad ee malo waxa ku di wax saaso kala oo deegan wax macquul waa hayla waran jacale marka taas inta badan ka hadli jireen taas ay u socdeen adinka geeriyooday laan xarishto ee magaalada ee boorsa isku dhaceen halkaas ay wax ka dhaceen marka iyo hadda halkaas ay mareysa in dagaalkaasi faraha ka baxan waa possibility oo ay dagaalku joogin badan yeeshar waa laga yaaba in dadka deegaankaasi ay nabad ku soo dabaalaan odayaasha iyo xaalad la hadlo marka uu soo aysaar ku dhawaasro waa possible and laakiin in dagaal iman karo and the war lasts kara waa wax macquula and marka waxaanu siirayna adiga ka dhigo and awl bar sirna awl haye
ها ماي ملالو ما ديران يعني وحي ربنا تري وحوي نميه بدنا وحا اركي دد قربا وحي لنا جبريل يود دي منو ديالو ريكا وحي هاي نين با وحو كهادلي مدحوينه ايو نا موقال صوت دوبي وخلط ابسل حق ملها ويو اك ماشاني ان هذا وادل يدولد با كجرتا ان مركا ان فعل اما اركتي ان قرعان او ما اركتي ان قاب متقانا دي ان وحمع نعم وناق امد الوكينين سومال لان تيريتان كذي كسور جيدا وخلط انو كدحي راهضو ان محيه مقالة غيركا انا وقت هران الحلو لقبته والباع متقانا بوده حبس دين لو حكوميه ان مركا حق مقالة غيركا يو دموان سومال لان قف ان سومال لان دولد نمدي دي قرن قف سومال لان وراليل كراملالو او كسور جيدي كرايا هب مامرو في النظام كيو لايك مقارنة تايس عادي واسمها مروش لكن سومال لان تيريتان كيدا ورهينو الله اللي سيفي عمانو هيامو نين كان لديلي وانين لاس عانود كسو دقا او لاس عانود كسو داو مركي دنبانا قاري تيكنيكا لاي سارين يهي ليهرق اير قابل ليهمي او ويرري قاري بوليسو هو ارر يودو سارن تاي قف إنا سن تانيقا هيگا ديگن هتا ديگا ديگتان بين باس إيشيكي سانيقا يددك ديگيسيني سبيس كان عاوا نيكرو ما هنين إنا سن تا وانين لاس عانود كسو دقا لما كسو داو عمي اير قابل يمي او إنو لغود دوويو يمي مركي دنبانين تو عيدان كحيستي ويرري بوليسكي يا ارر يودي اير قابل لبنين كداو عاي إساقنا داو عيسو قاري ودين تاي مركا ورطا موسى بيحيبا عيد ويرري يوحنو وانان سنسكي يبوشتكي أشيكي شرطين عاني كان هايقو ودنين تاد كسبيسكي كتيرن هايقو ودنين واي بيم با شيكيسا أبسلوت لينا وحوارها أدايسا مجرسة هابا يراتي نينكرو إساقا ويرري بوليسكي رشيدو ويرري بوليسكي مركب إن سبيس كسوق قالوا إن إنه بيني سقوش كهينه يدك يدون يسمال لان إنه ما كان بالودي يا بكرة الودي 3 مليون باو كل نص مال لان بتشت كواحد كل كوب حتى مركب لقيت هيبص مال لان حصادر يبان كل كوب بتشت تدرس بروح حوالي يعني هون كان if you want people for هتيجي عند الدول حتى نبي الدول يسوق ودي يرجع وقافه نبي الدول بده خلاه نمان كمان تحاول تويتر كا نور بلوت كا لها عيري قابا حفاك ورد غير مايا إن إمان تيرا هدان بريو تمان إيدا وربال إن مادر يالا نوضال إيد إن مادر قرلوك دو حاكي سمي يمروغي حاكي سمي نما يربي وحا دونك سمي نوغ بي وحا قلي داد هيرا انت عروي رسكي ما دي بوحا دونك سمي داد حشونا يا ما تي برمجي دو حتى داد يغانا ما وا بحسي ويا بركا وقعان بيرا لوقبان يا والسكي علينا يا دالك استيتو مرتبه لقنا يا رير ودانيو محمد حاشي كاهو مركز دبا لاسو عرفتني ما لعبت له ودلعي ولا جدلي تقولي كي قاسي يا حفري سيستيت وانو دلعي ولا سوري سجنك ولا يدبعته وحنا كم مسؤولة وحنا كم مسؤولة يدي سمالا كم مسؤولة غير غير قابي وكم وحنا كم مسؤولة تشيكتي اساسي خاتمه ودوني ان يدبعته غير قابك خيك هلا بلي لكن غير غير قاب ودب كامي بلابين غير غير قاب أولاد دامي بلابين خير عير قابو حبت دا يعذاو دا ماي بنابين والغو خصبي عمركي هورنين بوليس كودي يدد كودي اتاقي باكو بلابي مرلوات كينا دد خيرمي قودي يقيلو دي قاضي باكو بلابي برهتو وحلق بلاب حق بيقولي هنين استفاعان عاونا انتاسو نين انتاسو تقنكا
ayaa ku soo socota ee gaabo xaq bay u leeyihiin inay isdifaacaan. Abdirashid oo su'aal ma ku waydiyay inaad soo jeedin soo gaad go ahead waydi kooyna question ka waydiinay waxa weeye horta aniga san aaminsanahay Muusa dagaalkaas oo Sarb gareeyo Soomaaliland ba dagaalkaas Sarb dadkaas isdilaan taas waa ay Rashid u leeyahay Brito caawa markaan seexanno horti dagaal xun ba ka qirxay laakiin question ka ku waydiinay waxa weeye ma taqaanaa ininka la dilay oo ay booliska dileen wiil gar argaabo aha marka hadii ba booliska ay dadka shacabka magaalada joogan ay leenayaan oo maxaan ku dhahay oo dadku dileen magaalada marka maxaa diidaya ciidanka ku fadhiyaan agaarka jooga oo SSM cid kale ku abtirsadeen in ayayna weerar ku qaadaan ninkii dilay wiilkaas oo magaalada jooga wakuul jawaaba ha ku soo anugu meehi qof aan halka Ridwaan uu degan yahay oo nin sheer gool laana ah oo reer daahir ah hadda Ridwaan oo magaalada ku haysta taraada oo taa korriin hadda ku magaalada ugu galay sidoo kale ugu galay abu si ahmed Ridwaan waxaan ku leeyahay hadii baasha xaq gaayaad geysi doola iyo meelaha indiris ka ahay reer gool laa tii qarar raaf ku haysta qararro nabad baad meesh khalatay waa ku halka naftii waa ku guureysan waxa way waxa isku urursan san meesha u dhig meelan ahayn dadku ma arkay marka waa ka bax aad baa ma sadex kaas muqtar rahan waxa ku dhac kale aan riyo waxa jiriba in suugaal ka yeen koro sidoo kale waxaan ino faafana malalo waa dhorni faafana idii walaal geopolitics baan sidna sidii soo dhow sidii baqsha hallo Saciid sidii ma jooga oo tuu jooga Saciido geopolitics weeyaan sidii ma jooga Saciido malalo ma maqlaa Saciido samawada u dhig samawada almooda muqtar ayiraan kale walaal ma ku sadaa waan qof habar jeclaa oo aan qof habar yeeni sidoo kale baba uu ka yidhi qabiil mesh laga hadlo maayo walaal soo waan baaru sheereena waan sheereena ay isku xigaan oo ka hadlo jiri baan sheereena jiriilo badan raa arigaba tahay aan xogta nasiin maxaa dhacay magaalada xariga waxa la toole marka laga rabo ninkaasi uu shadhacday wala haya aan goof ma aqray jiriilo war ma laa tan ku salaamay nin waxa raba intaana su'aashada ka jawaabin aad baa u qaslaamada aan qol qoliya ida garaa iyo furnaya sirabadaan iyo biirar daashamo iyo bandhigaysan iyo soo shakiya aad baa waxa wari malalo horta hartini ma aqoon ba yara hadalka qaarkiba marka leedeen furnaya ma gaabi ku jirtaa gaabi ku jirtaa hartini ma aqoon ba yara hadalka qaarkiisa hormeey ee Soomaalidu imika okay dadkan reer Soomaaliya degana imika caadifadii way wada oo way caadifadeeyeen laakiin de markay umadu yar degto waxa loo ogaanayaa Masar waxay tahay Masar ba meesha la keenay Masar deeso haddii rabtiidood ogaatid Masar waxay tahay ciidamada masaaradu waxay yihiin hadii Burundiis iyo Ugandiis laga ashkatoon jiray Habashi ragan de Sudan iyo Yemen hal la weydiin ma fahantay oo kama waa dad aad iyo aad u cunsuriyeen markay noqoto dadka madaw Soomaalida 104 filim bay ka sameeyeen aad iyo aad bay u yasaar yaani wadarkaysan de madaxweyne Sisi isagoo Xasan Sheekh agtaagay wuxuu ku hadlayay marka maxay tahay ma laga yaabo inay tahay inuu iska soo jeedinayo focuska inta uu arrimihiisan abaabulanayo khususan inay shantii gobolada Soomaaliya sheegan jiray federaalka ahaa inay saddex ka soo horjeesteen Puntland waa tii markii hore baas cadeysay Jubaland Hirshabeelana waynu maqleynay marka ma laga yaabo inay waxa soo dhan ay tahay yaani dadka marka ay Soomaaliland wax ka kiciyaan daayman maxay tahay focuska iyaga waa ka jeestaa Moqti Xasan Sheekh marka taas waa su'aal su'aasha kale waxa weeye waniyo eeg anigu hadalka waan idhi hatta maxay tahay waqtigii laas aanood ma fahantay waan ku celinaya wanuma yahay hadhe de maxay tahay en dul aanina ma jirto ma garatay Soomaalilana de kuma baba ayso because maxay tahay dad baa go'ay nima yahay ma la iska fasaxo dadkaas ma la iska fasaxo digaal waa kii fasaxay Soomaalila waxbay noqon ma garatay mar labaad iyo mar saddexaad waa markii afraad de walaal aynu iska fasaxno Muuse ma iska fasaxo ilaahdo warordo way wax dadkan ordo meel meesha soo taga xamar baad doonaysaan oo xamar taga ma lagu yiraahdo oo dadka la fasaxo maxaa ku xidhan dhiig intuu dhiig muslim daamada daadan lahaa maalin kasta maxaa ku xidhan la fasaxo labadaas su'aalood baan ku weydiinay ha maya tan waladan waxaan Soomaali mention inaad argagixisaa joogta shaar qabiil xira imiga shaarka ay nagula joogta waa shaar qabiil laakiin qabiilkana naf uma hayso Soomaalana naf uma hayso laakiin afkaar khariban bay wadataa horta waa inaannu xaqiiqada iskula nimaadno isagu imika ninka afkaarta aabisan halkan maloolo kugu imanaya ee Twitterka doonaya inuu ka difaaco ee reernimada ku difaacaya ag wuxuu si dadban ma taqaan u taageeraya afkaarta khariban ee ergaxisnimada way isaga waa loo qabiilay shaarta qabiilka loo xiray
لكن حقيقته طامعها مرق عن وحن ليه ورمضح للسومالي له يدو ولد السومالي له وإن السيريا صار إنك النقطة وإن السيلة أقول بخصيها بضن أرنت اسم تقانا قعنت الله أقول لكم نمن كاس نم تقانا ماشاء الله وسعر أو ومدي جيل الإسكرة عن سي حول الإسكرة عن سي كان أحسن يسوع صعد كيو ده نبدي أمان كي ماشاء الله وصل دفع وهي مسؤولية بينك سعر لك الله سعند مسؤولية بينك سعر كعرقة مسؤولية بينك سعر لما تقولون كده مويك مش تجن مسؤولية بينك وانا بقول واي ما حد لطاي ما حد سمعنا لطاي ما حد قرر لطاي بعد إن أمضى يديكن كعك عند متقانا إن نبدي أمان كذي كرنا عند الدفاع كره ورمشان يفشل كذلك الدولة كي يمدي وإن أرنتان سيد أبو رخصيها بدن متقانا أي وجه وابتو إن شعب سومالا ما أنتوا يقرب تاجيه سياسة دي بده سومالا ولا جنستي خلاف نوع هذا متشري دانا وحي حر حلك حلا إسكتيكو dadka reer Soomaaliland halkan jooga ee maanta israafiyay waxyaabihii hore iyo wax laga soo tigay oo jasti taariikha imiga waa history wixii hore waa laga soo gudbi goocada waa laga gudbi wixii hore dhacay waa laga gudbi maanta la taagan yahay nimay iyo waxa la hadalaya magaalada Arigaaba ee nabad iyo amaanka iyo dawladnimadu ka jirtay iyo in uu gaafay madaxweynaha qaranka oo waliba dad inta halkan yimaadaan ay waxay nagu sheegeen wax aqliye ma ta kale waxa ee muuqatay inay dad badan inay sharciyadu sameeyaan qoladan qartumo oo leeyihiin waa inuu firdhiyo iyo nabad iyo xaq noo ma inaad qoladan waa qolo maafiya oo qolo argagixisa waa koox ma taqaana doonaysa in dalkan iyo umadan Soomaaliland aan ma taqaana dhibaato u horseedo een waajib kaliya saaran umada reer Soomaaliland qarankana waa in su'aalo soo afjar marka ma yeelan karaan xuquuq sharciye ma noqon karaan maamul dadba arkayna maamul baydu waxan ma noqon karaan ek mid kale hal arin weyn ka digtoonaana reer Soomaalna hadana reer Soomaaliye taqaana qoladaas sidii waxay doonaan iyo sheegan way iyo wadad ee Soomaaliland doonay inay xaabiyaan ee laakiin sheekadan SSC wax ogtiin ina almost 12 sano dambe lagu cadaadinay xir dadka reer Soomaaliya la qabsan imkan waxa la doonaya nin degmo ee ma taqaana ee degmada ma taqaana magaalada Laascaanood ee iyo koox argagixiso wata ay qabsadeen oo u baahan lagu xoreeyo in sharciyad u yeesho adduunkana ka dhaadhiciyeen sharciyad leeyahay oo maamulka nidaam meesha ka sameysan yahay oo Soomaaliyana ay dabada ka riixasho marka inuu yana arinta qaadan kooxdan waa in loo aqoonsadaa koox khatar ku ah Soomaaliland koox khatar ku ah nolosha iyo jiritaanka umada Soomaaliland waa in loo aqoon waxa dawladda Soomaaliland waa inay warqad sharci ah soo saartaa oo ku aqoonsataa warqad magaranaysa in ay koox khatar oo u dareen Soomaaliland khatar ku ay dawladnimadeed iyo amaankeeda iyo wada jirkeeda iyo wada nolosheeda ana marka waxaan leeyahay waa arintu waa serious iyagu jabhadu iyo mataqaanad imika the worst enemy of Somaliland adigu ugu horeeyay Soomaaliland waxa weeyaan qofka dan inay Soomaaliland tahay wadan jir that's adigu ugu horeeyay number 1 I hope inay ka shaqeeyaan qoloyga de madaxweynuhu ka hadlayo laha waxa iyo group kale ka leeyahay lahayn waxaan sameynaa sharciga caynkaas ee Soomaaliland waa lagu deynaya ilaahay ay u gargaaro iyo bulshada ilaahay u gargaaro waa dad walaalahay nolol degan oo nagu dhow ilaahay u gargaaro in laga weeyeyn laakiin xoof uu laadinkii markuu kugu istaago dowlad ku taraaniyo uga dhaqaaq honestly Soomaaliland weyn fahanto waxa ku taagan waa bulshada government dalatay hayka dalatay yaa u taliya waan la fahmo in maha ek laylala maha illoo eegun qofka Soomaaliga ku dhow inaad ku tacaddo laakiin qofka Soomaaliga ku dhow haduu ka talinayo dhimashadeeda iyo inaanu garanayn de waxaanahay iyo qofka bilaadiga hadan u diidiyo dhimashadeeda haduu walaalkay ii diidanayo noolaado taasna ma noolaaliyo la xalo maxaa isku dilay aabili qabil gowdo isku dilay ma aha ilaahay wuxuu dadka tusayay in irdigaan qofka bilaadanka yaan qof bilaadan kale waxba ku dil kale so ay qandalina yelfteeda in daraasada laga sameeyo hawlo badan baa inoo yaal lagin kolay dagaalkaasi imbuu inagu bilaabmay waanan wadana guushana mar walba waxa lagu eegaya halka guushad ka keenta jir muxuu aha horumarka Soomaaliland buu ay ku xidhaaraya tabeedamar walba Soomaaliland chaan isbay u raadinaysay inay
hawlahan oo kale iyagu bilaabaan waayo iyagoo Soomaaliland dawladnimo iyo waxyaabo badan eegaysay iyagaana bilaabay ee weygalka soo socdana kullay bololow way ka sheekeen doona kaftanka naga xirmay iyagoo leh iyo naga dulqaada ciidamada naga dulqaada iyagoo leh ayada hadda dagaalkaas soo bilaabay weeyaan toos u socday meelad mise aan arimaasi contemporary horayaan wala xadidi doonaayo oo shoo yaraan saxaglad ma yare yaani shii wuxuu isla kaftan iyo TikTok inuu TikTok oo fiyuu helu qofku doonaya dabeedna waa in horow soo galaa si uu fiyuu helo isaga wuxuu ka fikiraya fiyuu helayo meel fiyuu dad lagu dilaya dewaa aqligii barkaayeen aqligii xamar yaalay maad garanayn qofkaasi dhinac uu dhaco aan ku eegno xabad aan ku dhufanadii dhinac ma dhinacaas u dhacay mise dhinac caadi weeyaan oo xabad lagu dhufanay marka dadku daqulubta dhimato waa nooca marka waa fiyuu bay ayaa bad walba loo gelaya ma qofkii isqaawiyey raxis ka saaray ayaa in dil iyo qarax sameeyo ay fiyuus ugu helo ay uga maaganaya mar walba qofku baalkana kula gelaya mar walba aad flowriska uu sii batana waxa sii badanaya mushkiladahaaga sii badanaya dabeedda fiyuu ba haddaad u fiirsato gebigooda haddaad waa social media ay ku wada qarxistaa dabeedda markaa halka dagaalkaasuu la galay inay social media qarxistaan wuxuu la galay dagaalka laakiin waxay difaacayaan oo ay berita u dhimanayaan Soomaaliland dadka dilaya ee ka soo horjeeda ee weeraraya waa dad Soomaaliland weeraraya oo aan Soomaaliland aaminsanayn taa wax shakiya oo ku jira ma jiro mana filayo adigu inaad tahay la diid haddaba colaadda berita eergaabo ka dhici doon ee dadna Soomaaliland eergaabo ku xumaysay inaad xafad baan la ridayna inaan ku ogeyn xabadi dhici maysa ana ku ogaa laba qodob ilaaha ninkan horta hadda ma soo guutaalo weynada soo kob wallahi baan xabadi ka dhacay baan ku xiray shaqo hadda baan hadda baan ka yimid balowdu hadda baan ka yimid naan u kale ah ayaa garanaya ay rashid dame maadiyo golaan dad sharwo kulaadina raal ha ku qaadan ballan baan ku qaaday 10 second oo dambe inaan hadlo laakiin aan mar dambe hadlin aniga iyo iga ma aha qabiil laakiin waxa iga tahay hadii barita dagaal dhacayo oo ergaabo iyo sanaa ka dhacay oo ka dhacayo laba kooxood oo kooxna Soomaaliland taageerayso oo safe-green kooxna Soomaaliland weerareyso oo burburinaysa magaca ku burburinayaana ma khaatimaha ahaado ama Soomaali ahaado wixii doona ahaado ayna berrito ay tahay reality-ga inagu khasabka ah inaan caawa anigu naftayda been uma sheegi karo waan ogahay ninka taageeraya ninka Soomaaliland difaacaya waxaan taageeraya ninka Soomaaliland u dhimanaya haddaba adigu maloolow caawa sheekadan iyo ruwaadan aad wadaa waxa xogaa adiga isagoo isku celceliyay isagu wuxuu noo SNM noo reer shakhs xaqab ahaan 100% boqolad waxa aad malaha 1% baad kale kala socod ku isku yira qawatin mugta calaamada waxa loo qasay mid kale waxa ay ahayd Soomaaliland hartalaan ma shaqayn kartaa iyana kulli maaqa wax ka jawaab ma arag aniga baadiyo waa dhammaad tani horta ilaah baa horta qabiilka malaha ku abuuray aan de kolay waad xaraysaa deegaankii dadka